السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أغير الدوادة هكا الدوادة برنامج كبار راب مركز ما بنين كبرت هنا لواتي أفرتي ساعة لح دافة مركز تبه ولا يقصب ومهم إيه هو بوقت غاسي ونروغن أو مارك تاي شغل دكا جرنا انتي هنا سين قد بينا سي او يسين ابديت ان هلان او ولا يقصب يسين ان لدريرتان labaatiya farti saac la dhaafi deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya walaagi update oo jari ya insha Allahu istu sudona walbadan asiin hay ho bilahi raalla kanagada atullahi thumma salaamuku idha mittu fil firdaus niltu maqila حباني يا خير الناس برا ولا غروة ألم يكن خير العالمين ولا شروة وقد جيته أهنا وشبلي وما جسا عبد الكريم فخاطبت محبوبي وكدت لقربه إخان لقاء خير الورى نلته صفوة فقلت وإني مغرق في بداده سلام على من يركب الطرف والقسوة توهمت أني قد مسست محمدا وآنقني جهرا وقاب لي المسوى walaa baba tanga sing hayo bilay raal ka naga ko khairil khalaya ni mustafa ku gabiye para alladhi qad hatta si ona sing ko hor mara walaa baba tanga sing hayo alayhi min khadimin mutayamin min aqsa bila alayhi ba sing hayo labati ishan aga simu wahed oo wasiiradii waqtiga dhamaaday oo xilowu la roogo wasiir oo xalay ilaa iyo nahira 24 saac la hadafi 25 agaasi muwaahid usmaga caabiya jar oo usmaarkay dad kibir jeey us leeymay ba waaye may ogol may siyaas wala kay weelay agaasi ni kay weela maaragtay wasaaradu aan shaqeeyay dhe wargada ka sii ani kentheen baraaye teen baray oo waqtigay dhamaad yalla ka shaqaysadahay wasaarad ma bajarta labaatan iyo neeshan agaasi muwaahid oo labaatan iyo afar saac la hadafi iyo magacaawdi wasaaradii ata dadkaasi le magacaabi meel iyo social roogan meelo deegaanad iyo lag magacaabi faahfaahin oo si ku sii wabilay raalla ku nagal tan lamaad meba siin haye qodobka lamaad xildhibaan ku tirsan xildhibaanada koonfur galbeed oo Soomaaliya oo mushaaraadkii xildhibaanada la siiyay shalay ilaa hiraabtun oo mushaarkii lindiidi su'aalihiis warsadow kuma dhammaayta halkaas xildhibaan bes ee oo mushaarkii lindiidi magaajay may la eree may eeta sababta mushaarkii lindiidi may u dambi usu galay xildhibaankaasay hadalkuusu suubi waliisu eri wali mushaarka lunguddiidi hadalisiin sifaylan la dhihi doonta oo waana sugaaseen u insha allah wasiin gudbi doona magaajay saddexan iyo maaragtay sheegada lankiin diidi iyo nay seeta qodobka saddexaad oo aan fadow intaana siin afkeenii mayba waada langa hayweeri oo in kuwar gabnanteena life aha message ngoray raalahaada awoodaad nooshib dhe madungada qodobka oo kale baan siin hay mayba waaye abdasiis lafta garan lang masuule oo aqoon yahaniin ta digale marafla aqoon yahaniidan ka firfircoon oo kumid ah hayweeri sheekay sidaan ay update ay siyaanay markaas abdasiis lafta garan madan eri war lafta garan ma ero yarihiin lafta gur'an yalere saas daraadii maga hanuma bibedela jarna laakiin lang masuule maadaama warbixintaasi aan ku heli kaasayna magaaji hadda ka sheegay abdasiis lafta gur'un mise lafta gur'un suusan ka dhawaaqayo mayba geeka gadaan soo biyay xildhibaanadii wasiiradii dowladda dhexe ee Soomaaliya ka jiraan oo aan hayn reer koonfur galbeed reggii us aan heliyan reggii usnen garba qabadan
regioso iyo unaniin dulayeen iyo geek gadaan suubi hotel royal era muqdisho ku yaala may bana fadaha intii uu ku mahadnaga anka hambal yeeye sida geesinimada leh oo wadaninimada leh oo reeban neeban ka leh oo digri mirafle nacaw ka ah oo iyo ma aragtay garab anka siyaan walaalasho cabdicasiis lafta garan oo use ma aragtay in sheeg ada dadka deegaanka iyo diidanayeen iyo dadka anga qabadeen oo ma aragtay in sheegada si hoog ameeli ka jeeyeen oo madaxweyne use saaska nagadi iyo anku mahad naga haye ee gadaadii hada dareerta hotelka royal magaalada muqdisho ku dareerta walaagi update ameelo ku dhina helbaan oo diigle oo digle miraflaha ku jeedo ma aragtay bururow oo ma aragtay meel hadal oo si ka kalad ah oo dadkaasi oo dhibow intii hajeedii doona magmaleeyo laakiin hoobo oo wal una nacam fa oo hakubaha hasiin gudbi doona hoobi la yiraahdo lagana aadan tiin barnaamijka ka jarna qodobka kale oo anasiin haye mayba ayaa malaag deero afhayeenkii malaage oo usleys magaabi afhayeenkii malaage usleys magaabi malaag deero malaagii oo dhisi maamulki shariifa sandesi oo uu sheegay intii uu kalsoonida kulanagada doona malaag maamud mad ebd oo uu rooji waay masabara uu wasiir hadalay la dhisay ma aragtay wili lan ansixiin uu haska masabara hayo iska faraxsan yahay hambal yahay hordhaamay ba malaag aan sheegay beel jiroon oo yeeshal may geerad malaag suubsatay intii uu kalsoonida kulanagadi oo malaagna meenay aqoonsanayna malaagii beel jiroon ya suubsatay حقيق واي وركاسي مركا ملاك ديرو مي بليا دولي بوت بوت دي مكولا الحناق ديو معنا ولي ون وزير مهلنا محمود مد يبدو بعد وزير هذا لانك كي كما ينين ها هم بليا يا حايت او مسبريا دي سحندو هرتيو نين كوم مرسي حايت سنكان ايونا هندو انا لما تتيو جدا masawareedu dad kale ga galahay rooji hoob kale kalsoonida koolanagadaan hadal cusub waaye waa hadal lan weyn isinku dawa doonta qodobka kale oo ana seen haye mayba waaye dad badan mayba waaye hay warsadeen oo walaalnya oo taageerayaalka liiskan ha gudbi oo maaragtay beelo soomaaliyeed erer koonfur galbeed ee wasiirada lanseena mayba su'aalahay warsadeen wasiirada oo hadda la sugahay la ku rajilay intee la dhisa meega wasiiru wasiiradaasay ay dhisi doono seelahan dhisi doono ama la ka dhawaaqo doono su'aalahan waxay warsadeen ku jawaabo doono oo bilaahay er update asiin ku hay update ko kale doona seen hay mayba waaye shaqaalaha cusub ee madax tooyada jufada hoose abdacasiis madan eri dad badan mayba hay warsadeen ma hay abdacasiis belwinti oo u saxay lay maaha marka mayba seen hay marka shakhsiyaal ka hadla magacaabi magacyaal jo iyo jufada hoose hay hoob bilaahi raalla ka nagada iyo oqoraal ee tan hasiin geli doona oo bisin falaasan haddana ka dhawaaqo doona siin sheego doona siin dheeji doona hoob bilaahi raalla ka nagada marka qodobada yar ee tan ka nagadaana qodobkan kooray mayba waaye 24 saal la dhaafi 25 agaasi muwaaxeed ya wasaaradda maaliyadda oo waqtiga dhamaadi ee maamulki koonfur galbeed lankaleero abdiraxmaan satte usu magacaabi usu oo ka ganacsadahay oo leylan kasta agaasimi kiweele ma aragtay meega i siyaasa meega in ogolo shaabada wakiinka kawe ma aragtay walaahilka lug usahay wasiirka leeyo aan nasiibkeegaba ma aragtay in sheegad wasiir ku higeen in rajo kale lahaa saas daraadiye meega in ogolo timbaraha jukeenka siiye horta basha geeyay er saas daraadiye labaatiya farti saal la hadhaafi dad eed ankaradho wasaaradda ma aragtay in sheegada maaliyadd may baahay in gudbiyeena ilaa ay xalay xilada mandiuso ka dhafaray oo meelasay iska mashquulsanaay wargad garow deegaanada oo agaasimiyaalka wili jon on weldon oo hadal lan magacaabay mayba
kommit afgooye marka baraawo in sheegada degmooyinka oo dhan maaragtay marka la ku reebo degmada Buurxagaba iyo Bardaala inta kalad mayba usan magacaabay diinsoor meel kasta ka jarta agaasimyaal lama agaasimo xoghayaal iyo maaragtay insha kulliyo madaniska dardari wadarto oo mis xisaabta guud oo us hadda ka dhawaaqay 24 saac la hadaafay mayba waayay ilaa 28 agaasimo waaxeed iyo xoghayaal jo iyo magacaabi ayba magacaabay lankaleera oo magaaji Cabdiraxmaan Sato oo us ee wasiirkii hore ee maaliyadda maamulkii Sharifasan ee waqtigii dhamaaday arrintaasina mayba waayay aran oo ganacsi cusub iyo maaragtay barnaamij cusub oo meega inkiridaas wargataa ka sii leley dadku qurbi joog ee may banka baaqay lankii oo maaragtay hanuun xilfado si degdeg ah in la xiriir Cabdiraxmaan Sato oo maaragtay kistis FEC in toro si onay si degdeg ah u soo lanka magacaaba agaasimo waaxeed hofadaas adoo Yurub roogdamay bal kay magacaabay agaasimaha maaragtay wasaaradda maaliyadda ee maaragtay maamulkii Koonfur Galbeed ee leere wal oo dhidimay ka weelow marka waa barnaamij cusub oo maaragtay fududeyn ee way oo maaragtay lan ka helfado kistis isku dhiibow jidkilin maro meeladan maraasa namay baaray waaye si degdeg ah ee ashaabta oo erood isku shageeyahayaan oo maaragtay barnaamijkaasi hokeenta ayaa kullu shageeyahayaan magacyaal jawaysiin highwaysiin gudbi doono bilahi raalla kanagada ee lan ala lankeen baahan marka la xariiro kor waa arang xaqiiqe sax ee dokumenti je goral je kulli je warbixinta lahayn gudbi hay waan hadhi ka doonaa bilaahi raalla ka nagada laakiin warqado uu magacaabay rasmi ahaan ma helna waan ka daba rooga laakiin arang xaqiiq ah uu rigi madaxtooyada baydhabo ka sagoon oo maaragtay in sheegada mis agagaar je ka sagoon mis wasiirada andhaw wareysada 24 saac la dhaafi 25 hokey mis 25 agaasimo waaxeed iyada ya magacaawtay waqtiga dhamaaday iyo oo faa'iideysada hayta waqtigii oo dhamaaday oo maaragtay in sheegada maalmo hadda dareer la kuwada intii ay xilwareejin soo beddel laakiin intii ay xilwareejin aan soo been yamay ba boobsiye hayte maaragtay waraaqada oo lan ala lanka helkiisu falaw lan magacaabo kistis isku dhiibow arintaas ay hal qodob ahaa intii ku gudubana qodobka lamaad mayba waaye xildhibaanada iyo mushaarad kale siyaasi ee wasaaradda maaliyadda yana dhiibay si oo waqtigii ay dhamaaday si oo na yana lan la xisaabtanno maaragtay in sheeg ada qarashaadkii iyo maaragtay xisaab hiryalan ka soo bina xildhibaanada beesa siyaanatari laakiin hal xildhibaan bis ee maaragtay mushaar jeelan diidi halka xildhibaan mushaar jeelan diidina may baleeray xildhibaan Usmaan Caatiya leere lanki baydhabo roogo kase xildhibaan oo may ba waaye in sheeg ada maamulku Koonfur Galbeed ku tirsan xildhibaan kase wala oo mushaar kulanka diidi may ba waaye maalintii Mukhtar Robo uu lihiraay iyo mayba la sheegay intii uu V O A uu wareysay waana eri hirowka Mukhtar Robo mayba ku dambooyay Abduqadir Shariif Sheekuna ku dambooyay eri wareysigaasi V O A waka jara amaan dhowri hata intii lagu helo aan maleeya sefaylan weydiya aniga Hassan de ka doona xildhibaanka hadalkaasi ku weeri iyo mayba dambalan ku weelay sang RT sek sheeg di hadda kor wareysi intii da dhiibta gudoomiyaha baarlamaanka iyo Mukhtar Robo Hirowjay ku dambooyay secretary saas daraadiya Mishir Langlang weli xuquuq ma baliid ee leeri waana meel ka shaqeeyana sanka dhaqsa badan malaaga beelad ha ku jeedo oo uu saah beelo oo uu ku dhaladi Hassan Eelay especially hoona seen sheega intii uu xilka ku soo doono lankaas xildhibaanka ee la bedelo doon sidoo weedan qorshahan ay maamulka oo in sheega lafta garan qodob kaasayna qodob usubo xildhibaanka ma sabirjay hay isin wada ka saasan Usmaan Caati leere lambarjeena insha Allah wayin ka mogni laakiin warkaasay war oo xaqiiqe waay waray isdu kortan ma sabirjayna hagiliyaan warbixintaasna hagili doon waan ha goro doonna aran qarsan oo dadkan ogaayno marka mayba jeeladay maadaama lankaasay dambalan ku weelay walaa uu samaragtay in sheegada mushaarkii oo xilwanaada la siiyay xuquuqdii uu lahayd ushayti lunku gooyay ee ta Mukhtar Robo oo Hirowjay Abduqadir Shariif Sheekuna ku dambooyay maayn erti run sheegdi in dawaadi VOA in ku dawaadi saas daraadiye mushaar lan lan weeli arintaasayna mayba jeeladay intiana siin gudbi siisin ogaatan qodobka saddexaad oo na seen hay mayba waaye xilun ana seen la hadalay Abdaasiis lafta garan magaalada Muqdisho mayba hanbaliyeeyahay ee tan amaanahay xildhibaanadii beelo
هوي يو ناي داروت او يو غرب كسيان انتي او سماركتي ولا نيجي لانغا قبضة ماركتي سندوليو سانكلو كوغيلي ديغلي مرفلاغ او يو مركاسي حلقي او دورشد يون او غلاين ربطان شعب سنكسان او سمغاغ دولد سو كدريرا او رقاسي يو ريد كوريايان يو ماركتي غرب كسيان انتي او بايدو ايدن اندران انتي او ماركتي انشاك او ماركتي dadkii shacabka hareer koonfur galbeed ee meel ilaah ka xasuuq oo la haleey lankii walaalayaha ilaah afduuba laahir reggi oo nay arintaasay gacan ku jeesideen ya geek aan ku mahad naga hay walaa isu soo biyahay ma ee maaragtay boorkus meelaha ka gorday dib u heshiisiin ma ee boorkus meelaha ku gorday muqtar roobo hadiyadii oo rubaayad hayti ma ee boork meeluhu isa ku gorday mayba waaye in sheegada maamulku koonfur galbeed walaahi haqoobadii warbixin ah siin gudbiyahay horumarka uu ku sheekayahay mee mayba waaye mahadnaq iyo hambalyo isu injeed yahay reggi oo nay maaragtay iyo niin dulaayeen isu una niin dulaayeen yaa anseedi qadayn soo bii waana maaragtay mahadnagahay xilligu meelasee fadhiyan xildhibaanadii oo maaragtay degmo degowna mayba waaye meela fadhiyan habshan dhawahayan marka arintaasayn aran oo mayba waaye anijeeladii yaan intana siin gudbi qodobka kale oo maaragtay in sheeg ada ana meelo hordhaan siin ka sheegay oo ana fado intana siin gudbi mayba waaye okay malaaq deero oo isin ka saasan oo isu ka magacaabanay afhayeenka malaaqyada koonfur galbeed oo waan isu leey ismagacaabi waaye digili mirafla oo rasmi ah intii oo ina seedeen iyo oo madax banaan meel seedeen oo una amaynayn dan ee ay afayeen kuweeladaan ay gudoomiye kuweeladaan iyo inis erna iyo oo malaag guud malaaga aan lahayn iyo isu leey hoog mayba waaye iyo naysan duli iyo na inda adeeg mayba iska magacaabay afhayeen siisin ogdin okay iska magacaabay dhibma leh shalay mayba magaalada baydhabo ka soo biyay shalay tilaa dhaafi mayba magaalada baydhabo ka soo bi maya shalay mahayn isbuucii hore magaalada baydhabo mayba ka soo biyay malaagi beel reer weejid nase beel jiron ye soobsati oo beel gudaa yahay malaagi iyo dhotiyo doordeen malaag deero may beeray malaaqasay ma aqoonsaniini itmeenis mayba waaye malaag oo malaage kaleed beelo kaleed madiyo wala suubsadaayeen us amar dhiibow us ogolaadow mise diido waaye waa awoodis meel yee o dhonto suus inis maleeyay mise maaragtay us iska tilmaamay beelo maaragtay in sheegada jiro maduus arrintaasay kasoo bi shalay shalay manabahaaye dacwadiioo maybaan gudbiyeena ma hadlanka la leeyay oo booliiska iyo oo iska haysadaan malaagnimadii beelasayti iyo iska haysadaan kureedna maduus maaragtay haano kumida beelasay usi la safaday malaag maaragtay in sheeg ada deerow oo usi leey maaragtay ma aqoonsaneyni malaag usu beelasay usu suubsatay saas daraaddee marka geeka marka malaag maamud mad ibde malaag beela hadama iyo aan ku hambalyeeyay wasiirka cusub ee maaliyadda beelasay oo maaragtay maamulkii hadda la suubiyaay mise wasiiradii hadda lafta garan usu magacaaba ay beelasay maga ahaan ya handhowi malaagi yallankii wasiirka cusub la kuweeli oo wili helkalan kureejin anseedi an hambalyeeyay isi shumiyaayan masabaryaalaha isla galan sheekadii reer xamarku waaye dooli boodboodkiisi mukulaal xanaaqaysu waaye malaaga malaag deerow marka wili shirjo xalay aragaasay masabareedii hosiin gili beelo oo walaalnyogaan beelo boqol horo shiryo maaragtay weeldhadeen dhallinyaradii iyo walgorodya iyo wariyaalja ina seedeen mayba iska raheena intii oo inaan dulqaado doonno oo waanan aqbala doonno dulligii iyo daciifnimada la kasoo bi beelasay oo xaggii wasiirnimo ya la haytay oo maaragtay la baalmarsii beelo kaleedna lamlam wasiir la sii taasayn iyoon ogolaado doonno ku dagaalamo doona arrintaasay mad xalay dhallinyaradii ha ku weerti kureed malaagii geeka maduus aray malaag oo malaagadii tis isu ku tirsanahay oo uusan hambalyeeya lan usu wasiir lan kuweeli malaag deerow mayba eray marka malaaga hoob usu roojii waaye hambalyeeyow oo degdega ah oo wasiirada ilaa lug ansaxiyo oo uus haddana bilaawi masabaraha laga galahaye kalsoonida kulilnagadaan arrintaasay marka mayba waaye aran soomaaliwiin intaallo waaye aran oo reer koonfur galbeed intaallo aran abooshara intaallo ma ah laakiin abooshara mayba awooda intiisa siin gudbi mayba dad badan hay warsadeenaho oo codsadeenaho oo ilaahay raalli ka nagada raallahaada may furaday ha meel walaynka gorinyi
mayba dad badan ha ay warsadeen madaxtooyada mayba sheegay intii shaqaale ilaa iyo 8 ilaa 7 oo jufo hoos oo abdacsiis intii oo maaragtay in sheegadu soo magacaabi dad badan mayba su'aalo ay warsadeen markii jufada hoos adanaha ay tii beelo guud oo in sheegada abdacsiis ku dhaladiya Mr. jufo hoos oonay ogodka hoos ee waaye dad badan soo helay hay warsadi maadaama allahay warsadi hor dhaan magacyalka oonay in sheegada helalka leena sheegay may bajeeladay shakhsiyaadka magacyal jo iyo jufidiyo hoos intan ha ka darasi oonay ummato iyo walan ogaadaan waayo wal kasto hal ku xishooda la garay may ba waaye wal badan yaa halaysan wal badan la kadeelay laakin wal kasto ma doonay sidii idaalay biriidii ahaan lan fafeeday oo lagna lan aayana may ba malay intii xaq dadka berge iyo naftar jo iska sokoran oo maaragtay walwalaan una leymale walaalnyokeed wal ay ku siiyay mise sida fayl hayte samee iyo erdoonan saas daraadiya marka may bajeeladay magacyaalkii shaqaalaha cusub ee madaxtooyada intena siin gudbi chief of security may balan magacaabay lan olero abshir xna may bahaada jaray staffkii hore ee general mahadlan ka leero ee qabiil jeena may bawaaye hareen may ba ku siiyay idmoole may ba ku siiyay biriduru af my biriduru okay lankala maad may bawaaye chief of staff waaye may balan magacaabay lanka magaajay leeraw ibrahim baafo isla hareengu idmoolu may ba ku sii eya biriduru meel ka qorada lanka saddexaad may bawaaye logistikada lanka lan magacaabi waa logistike horena uga tirsanaaya leeri maaragtay kooxda Arsenal mise regi yar yaraay magaajay may baleeray macalin Ibrahim qabiil jeey may bawaaye hareen u idmooli ku sii ay biriduuri ku sii ay number 4 may bawaaye madax warfaafinta ee madaxtooyada koonfur galbeed ee magaajay may baleeray Nuruddin Gacma abwaan Gacma yadda ka birjeen ka saayan qabiil jeey hareen u may ba ku sii ay idmoola may ba ku sii ay biriduuro haweydiya warkana seen sheegahay walaabooshar oo wakiil moodi mise oo usi maaragtay seen kureeriyahay me lankishanaad may bawaaye la taliyaha arimaha gaarka ah ee madaxweynaha waaye la taliyaha arimaha gargaarka waaye magajay waya oo boodi waya ku kaabi rigi walaha in diraayan oo hoolaan aan darsadi kanaga doon usugo laakiin usiina mayba waya biriduuru waya lanka lihaad mayba waya gudoomiyaha hay'adda qaxootiga barakacyaasha iyo dib u dejinta magaajay mayba leeray Abdulqadir Cali Watin mayba nanestis eta kopra leere qabiiljay hareen waya mayba ku sii eya idmoola mayba ku sii eya biriduuru wariyaha gaarka ee madaxtooyada wariye isagoo wariyalka baydhow ku shaqeeyay ma usiina biriduuru way ka darsada lanka oo kaleed oo magaajay anoo hayna may bawaaye u qaybsanaha arimaha gargaarka may balan magacaabay lan orreer baydhow oo safaylan ka saani wadaaykan ah aliyaan gelere qabiil jeey usiina hareengu idmoolu may ba ku si hareengu idmoolu laakiin mayba ku sii erreer aw maalan lankaas shileeda si erreer aw maalan ee inta kale biriduuru way Yusuf Baafo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madax banaan iyo ka magacaabi xafiiska koonfur galbeed ee Soomaaliya idmoolu biriduuru usiin aqyaray lanko sheela hareen araan dhimada ilaahayna reesiyay may beeray doogun dhamaayay walanka dhimanyiin marka doogun ana dhamaayay walaan aan hadda siin akhriyay iyo qoraal ee hay waano asiin wada gudbiyo ho bilahi raala kanagada wala siin la siin ku la xajelado ma arant kaleed aragdan isla aragnaan ma aragtay beelo digil miraflaha wada gori 98 digil miraflaha siin wada dhonyin inti wal heli isku dhaafay magaajo mahsiin gorn inti meel oo kuma gog mayba waay in wal heli waay laakin inti an meelaha ka qoray facebook ga saarinyin inti wal waay ti waay saas daraadiye beel biima lama wasiir qaadatay su'aalihiis warsadaw kuma marka mayba waaye
biimaal shabeelaha hoose meelo yar ku degaas. Tusaale ahaan, walaalnyo beelo digilna majority shabeelaha hoose yow meelo u koonfur galbeed ya kafaana hayt dadkii oo especially ab iyo nay maaragtay in sheega abow meelo dadkii la hay wal mahaysadan tal wazir in jarnalisi itmeedis may at markaa sababto oo in sheeg ad lama wazir sababto lama wazir iyo lansi beel biimaal su'aal say hono siin ku jawaabo si fudud beel biimaal helisa hordhaan la galay oo haay intii madaxweynu ku xigeen iyo la sii doono madii oo in sheeg ad walaal la afduubay walaal la dhacay walaal madii walaal la isla afduubay may balli ka heliyay intii oo madaxweynu ku xigeenka rasmiga ah ee koonfur galbeed iyo qaadadayaan saas daraadiye yaa maaragtay in sheegad helis kala galeen ayaa maaragtay afduubkii iyo dhibaatadii xasuuqi bay dhow ku dhiyay deen oo waan aan ka faraxsanahay okay maadaama heliskaas la galay la ka qanacsanahay la ka faraxsanahay arantii DYT maadaama arantii DYT langa heenak naga hayra lahada saas daraadiye maadaama aranti DYT hamar allah ku qayli qayri ha qayli faad yasiin ha qayli iyo ofadaayn madaxweynu ku xigeen antilisi qayro ay nader jeysan fadaw abduqadir arala usoolan fadaw madaxweynu ku xigeen saas daraadiye faad yasiin usiin leey war balanta samaynay un dhataana baaska deyanana buqumey usiin fadaw madaxweynu ku xigeen intii oo maaragtay beelatiitis usulasi I don't know meel iyo degaan iyo maaragtay siyo meelaha galeen albaab ahnoon oo shalkasay deegaanadaasi saas daraadiye marka biimaal maadaama iyo erinyogo shabeelaha hoos un roogan marmar mayba waaye iyo iyo habargidiri saxaabadeen oo kisir amwal diidu koran ama rabsho suubiyaayan ama mucaaradnamo suubiyaayan iyo lisleyn digil masaakiin waay muddow ha koran walba maysiyow haquuq ma le beelo kaleed oo maymayt oo in sheega miraflaago eliyan allon ku bahe saas daraadiye marka madaxweynu ku xigeenka may ballan reebe oo lan wade la ka qanciyahaye lamadaas beelood beel kumid ee la ka qanciyahay habargidirna birtu madaxayta yeena oo yeelata madaxweynu ku xigeen languna hayna maaba leh saas daraadiye marka ugu dambeyntii wasiirada maadaama tuman wasiir la soo bii meega dhiman han ay timaan in sheegaan man baahni blok dhakab mardama may fiirsido haafado intii isu seedi lankaled mobile jeeyo fiirside lankii ay tuma blok ay tuman baahni aan lang ma ayahay walaaga jar rasmi ah sheegaa okay lagna ma ayahay kor okay marka ugu dambeyntii wasiirada maybal ku fadaa 28 tuman wasiirada la dhisi tuma ishan ta dhiman hadda list jo hamar la ku diyaar yahay dadkii meel roo yalla ka qanayahay list diyaar sanal la kooye bay dhaw mad la kooy way in weeriye ashar sidii hor dhaanba ma aragtay u si naftir jeeba meelaha ka galayaan list ka lan weeriye dhigan sida habsha nawaan lanki diido lanki oogay lanki madaka ka taagsado ku taagsado tan kale insha Allah waxaan hor dhaanba seen ku ballan qaaday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya muqtiyo bay dhaw seeday oo alee masarka bay dhaw ku dhiyaasi mayba seen sheegay madaxtooyada koonfur galbeed maalintii alee masarka madaxa baratokoolka oo gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano oo reer arlaadeen badan madajo iyo derbiga la ka tumi ilbaabkii ku galaw jeelan diidi meelo la ka bahdili meelo la ka eebay meelo mayba waaye rabsho ku dhiidi meelo foodo ku dhiidi arantaasay wariyalka baydhow muddo ka kortana leeri weyn hanjabi qaryaayeen laakiin xildhibaan oo reer magaale oo iska saana yaa oo ku duubi oo buuqi qayladi meelo ku dhiyaas iyo nay walaay meelo ku dhiyaay markasta markii imeer meeriyay ma ojhoos raj lahay oo ama wallaki weelay lahay walaagay waayaan malee eedan ma tinni magaajay mi sheegow codki i walaagay buuqi meelo ku dhiyaay oo bahdilaadki aan ku sugaay oo hordhaanaas in sheegayay in gudbi
إن شاء الله دقيقة كدن با ميلي أو كيد كسوغانتي يوني أريمو كونفر قلبات نين هايتي بيجك أو يوتيوب كمان دوري اللي هقلي دون لانكاستا أو بوغا سيد أواق يوتيوب كمان دوري أو كفيريو ولاغي أصب ميلاه هقليان أو عدد كي إيه ونهو بلاهي رالك نغف إذا ما سنتين برنامج كدير دي ولاغي أبديت ولكن أبديت أنت صحي مهمة ما يبقى هاي تلبات إيش أنا أقاسم واحد أو سب أو بوك أو هذا اللي مجابي الله قالين بالقلت والسوب سداس أو ملا كديد دعنا عمل يلين أرن أسو هني كرر تواي لنا هي ولا هاي ولي مهمة أو جرى ولي دي مقر قبل مهمة إن جرنا إن شاء الله نبدي أنت صحي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.